محمد سعيد بيكيا وحن صومالي أردن كعوتسانية إني إنا تاو كعان فاد مبران برين لو كعو أول لي سمو تيو قربها ديلا تشوغو لي سو هيليو أو بات كمرك لسكا قادو لي سو غرغارو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حمد غالغا سود وهذا بليز هداف جوك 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 سبسكرايب سار شانلكا وما سنتين horta sa no shartan subscribe kuna usar tan ad no daawtan kumatiga dirgelinta na noogu soo qortan aad iyo aad baan mahadsantahay saaxiibtii qaaliga kaliya la qalbi to qalbi okay inta ka bacdi hadda hadda subscribe no saari hadda hadda dhac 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 no si ayayo wa mahadsantahay dhamaan tan aad iyo aad baan idin jecelahay rag dumar iyaal waalid cid kasto na daawata cid kasto ku xidhan channel ka farqaama marka ma to waxaan ka hadli doonaa muqaal ladii maxay hatay ee ka hadlaynay labadii maalmood ee hadda la soo dhaafay shalay idi dhahraad baan ka hadlayaa arrinkii walaasha faadmo brambur ayaan wada ku dhex jirnaa amaa ka hadlaynaa ma dabanahay afka xoglayaasha youtube-ka inaan ka soo hadalno waa ku qasbanahay meesha lama joogno awood kale uma lahin afkana anaga xoog uu nahay aan ku caawin karnaa markaa dhammaan youtuberada maxay heetay social mediaha ugu caansan waxay jecel inay ka soo hadlaan iyo fanaaniinta abwaaniinta dhammaantood maandhowitalo waxaan ka hadlay mise shalatoola waxaan ka hadlay inay hal fanaan hal fanaanad fosiyo ifka iyo dhijiswer oo kaliyad ay ka hadleen arrinta gabadhaas dhijiswerna uu tegey dhijiswer uu ku booqday weliba xarunta cusbitaalka iyadoo jiifta anyway waxba yahay hadal isku dacdin hadal badan habalagma baxsho fanaaniinta shalatoola halkan waxaa uga jeediyey farax ahaan in ay kasoo hadlaan arrinta maxay heetay walaasha faadmo brambur hase yeeshee weli fanaaniin badan kamay soo hadlan laakiin waa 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 waree fanaan ayaa kasoo hadlay arrinka walaasheen koor ahaan ayuu kasoo hadlay maadaama meesha joogin muuqaalla unu awoodin inuu ka gaarsiiyo oo hadda dee loo baahayay si degdegana loo caawiyo ama uu dadka dee fanaaniinta ama dadka social media ku jira uu codkood yahay dad meel dheer gaadhaya meel dheer ayuu ku dhacaya codkood ha yaraysanin walaasha caawi dhibaato la haysata marka waa kuma fanaanka kasoo hadlay haddaad jeceshihiin waxay heetay fanaanadii kasoo hadashay ee fosiyo ifka inaan waraysi kool maadaama awoodinna u tago iyada iyo walaasha dhibanba iyadan wareysi kasoo qaada ama fanaaniin kale wareysi kasoo qaada oo wadda khaani ku dhowle fanaaniin ku nooleen kool dhowr su-aalood ayaa aan weydiin doonaa haddaad jeceshihiin weyaan commentiga bliis igu soo qora waa balaanaad ka qaaday fosiyo ifka anaa idigu caaya jawaabaheedana waa arki doontaan haddaba maanta maxaa idii hayaa waxaa idii hayaa fanaankii maxamed cabdi siciid maxamed cabdi siciid bige magacayga saxaadaa qalday laakiin ma qaldi karaba codkiisa dad ku wada raaxaysataan aad ka u jeceshihiin ayaa maanta kasoo hadlay hab kool ahaan laba mawduuc buu ka hadlay mawduuca gabadha iyo mawduuca qabyaalada gabadha qabyaalad iyo waxaan ma garanayo wax wax loogu qabanay qabyaalada hala iska daayo gabadha miskiinta hala caawiyo maxaa soomaaliya la wadaahay magaca soomaaliya baa la wada wadaaga marka labada mawduuc buu ka hadlay fanaanka labada mawduuc buu ka hadlay fanaanku labada mawduuc isu qurxun ku hadlay okay hadda soo daawada mawduuca koowaad iyo walaashi faadmo brambur wuxuu ku yidhi taageerayaasheeda meel kasta joogana aada baan u salaamayaa soomaali umadda soomaaliyeed meel kasta joogto dal iyo dabadba waa in laysu kaco oo laysu heeliyo marka ubadka layska qaado waa in laysu heeliyo inantaa faadumo buraanbur waxaan ka codsan lahaa ummadda soomaaliyeed meel kastay joogaan inay garab siiyaan qurbaha dhibaato badan baa ka jirta oo caruurtaa layska qaadayaa jirta caruur drugs baratay baa jirta oo gaan iyo marka dambe wax noqota oo iyagu isdila soomaali waxaan ka codsanayaa ummadda soomaaliyeed inay isu kacaan oo qabyaalada iska daayaanoo qurba hadday wada joogaan inay isu wada kacaan oo isu kacaan oo shilinka isu quulaan qabyaaladu watay nala hadhee ceelka aynagu riday qof walba hau kaco inanta hayahayahayahayahayahayahayahay asxaabta qaaliga waadu jeedeen waadu jeedeen siduu uga soo hadlay walaalkay maxamed cabdisaciid biike walaashay faadmo brown ayayo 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 maxaa lihi jiray siciid maxamed siciid biike maxaa jiray cimaamada igu tuura maanta haddaba aga waxaan doonaya maxamed siciid biike siduu u hadlay quruxu badanna in aan cimaamada iyada ku tuuro kutur kutur kutur
وعنطور محمد عبد السعيد بيكا إمامة العراق وهاي مثل حدان ده كتور وعلى انت سو سارتي إمامة الوطورة وقمتها أدي أدبا محسنتي أديقة لجسوة يفوسي إفك دمانتي بك ألاف يباد الله أوكي موضوع عقوبات وكاسو حالي فوسي إفك إمامة دانا كسارني محمد سعيد محمد عبد السعيد بيكا فنانيتك الله وحاكو عصنا يا الله كسو حالة ولكن عاوية عدكين وكلياتك عاوية هذا ما كان مربطه حوكها مربطه لكن عدكا يكون عاوية نهيدرة ودس وما يسنتين جايس إنو كانوا حندونا ناس لسو أرقمو ما داوي عمو مدكو تورني فنانك دي لجن كينا بيكا إنا محيحتي سيدة موضوع على بعض إيه وكهلا عندي الشيغي فلسو سنو وحلي إيه موضوع عقل يالدي وحاسة ندرسو إبتان رعب بم كيلو أدبانكو السلام يا وناك فريستو وحفي عن وناك فريستو انتد كليسو قرمدو وقاردان كليسو قرريو ومالنت ليسو باعين يهي ليسو هيليو ووحادو مهيمة وشيد كليسا قدق مدو ومدى إلهي هيسو سوهانونيو ومدى سوماليات وحان مركز تقعو سنيين يسو كعان ومد قولان نقطان وقربها ديل لچوغو ليسو هيليو وبدك مركز قادو ليسو قرقارو oo shil markuu yimaado la isugu gargaaro oo qofka baahan la taayn wax la siiyo addo mahsantiin aniga maxamed saciid bkeya waxaan soomaali oo dhanka codsanaya inay inanta u kacaan faadmo buraan burin loo kaco oo la ismuujiyo Okay. Salaam nas hadii qaliga waad aragtay waan soo daawatay si qurux badan maxaa Cabdi Saciid Biika uga soo hadlay arrinka faadum buraangur qaybta labaad nimku waa si fiican baad uga soo wada bogateen daa xataa qaliga maxaa ku wadaa dhalay tanaga saara subscribe kanaga saara daa comment kana ugu soo qara fanaaga kabiikena shukran ku soo dhaha waa mahadsanida ku dhaha fanaaniinta kana ku soo deeda ku dhaha deekan muqaalkan de muqaal kale oo mid ku kulmi doona waxa kaga tagnaa sidaas iyo السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.